dareenkaygu waa dareen farxadeed dhanka kale waa dareen mas-uuliyadeed waxay fulay culays ka badankii hore saarnaa ee ahaa golaha codka madaheliyo mise heli maysid maanta laga bilaabo waxaa noqday garsoor laga filayo cadaalad dhammaan bulshada reer Soomaaliland waxaan ka codsanayaa inay igu soo duceeyaan xilkaasi aniguna intii karaankayga ah cadaalad baa furan aad baad u mahadsantii dhammaantii xuseen maxaad ka filaysay golaha markii aad hortimi maxaad ka siisay kulow waa gole baarlamaan oo ay ku jiraan asxaab kala duwan oo mucaaradi maxaafidba leh kolley goluhu waa golo dhallinyaro u badan waxaan ka filayay marka koowaad wax fiican baan ka filayay in loo codan doono dhanka kale kolley dee golo la yimid rag ku diidaya way jiraan marka cumuuman waxaan ka filayay insha allaahu sidan maanta dhacday oo kale weyna alxamdulillah baan leeyahay